wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowlad goboleedka Jubaland ayaa kulan qabatay hay'ado samafalka oo ku hool-galaw Jubaland. Kulankan ayaa ahaa kuwo diirada la ka saaray xaaladoodii inkasta dambeeyay ee abaarta ku jarta deegaanada dowlad goboleedka Jubaland. Walibana warbixinada ku dhigan sidaay hay'ado samafalka doorka ay ku qaadeen xaaladda adag oo hadda la ka jara. Walibana shir guddoomiyay agaasimada wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka Jubaland Abdirashid Umar mayna ku warbiyay kulanka geekà wali isku saabsanay wixii nooga qabsomay abaarihii aad ku darnaa ee deegaanada Jubaland ka dhacay. Maaragtay hay'ad walbana waxaa laga dhageystay warbixino ku saabsan abaarihii iyo waxay ka qabteen isla xisaabtan maaragtay degdeg ah meesha ku jiray oo la rabay hay'ad kasta iyo abaarihii si ay ugu gacan geysatay in la isku ogaado. Waxaa kaloo shirkaas maanta aan ku qorfeynay sidii maaragtay hay'adda iyo hay'adaha ka hawlgala Jubaland iyo wasaaradda ay wada shaqeyn dhow u yeelan lahaayeen oo maaragtay wada shaqeyntaas oo ku saleysan in dadka maaragtay Jubaland ku nool in ba la gaarsiiyo samafalka la gaarsiiyo meel walba ay ku nool yihiin. Waxaa kaloo shirkaas maanta aan isku wareysanay in maaragtay aan ka shaqeyno plan for next year 2021 waxa noo qorsheysan ka wasaarad ahaan iyo maaragtay hay'adaha naftirkooda wixii u qorsheysan ayadana waa isla qorfeynay. Waxaan isla qaadanay in maaragtay 2021 hadduu Ilaahay na gaarsiiyo in hay'adaha ee maaragtay samafalaha ay wadaan ay laba jibaaraan ay maaragtay maadaama ay casharna u noqoto abaartii hadda ka dhacday Jubaland 2021 si micna ayadana loogu sii digtoonaado in balaan la samaysto in maaragtay qorshayaal isla meel dhigo taasna waa isla qaadanay. Run ahaantii shirkan waxaa kaloo warbixin laga dhageystay oo meesha guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka Badhaadhe oo asagana xaaladda iyo maaragtay ka waramay Kulbiyow iyo maaragtay camska laga hirgeliyey IDB camska laga hirgeliyey. Run ahaantii asagana warbixinada aada maaragtay u soo dhaweeyeen hay'adaha samafalka ka shaqeeyo deegaankaas. Shirkun yaa eko bilibe mar la qawdaw walibana warbixinadii inku ku dhigan siday hay'ado samafalka shaqooyinkii iyo ahaayeen bulshada Soomaaliyeed. Idriis Maxamed Xasan Idriis Afiya Warteelka Arlaadi Kismaayo.